faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxeeyay laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay xadka wadaagu gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku geeriyooday 3 qof halka 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka geeriyooday iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay ayaana waxay u badnaayeen maleeshiyaadka wada dagaalamay. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhaxeeya Ceelar iyo sidoo kale Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kale ciisadoodu waxay ka taagan tahay deegaankii maanta lagu dagaalamay, iyadoona odayaal dhaqan iyo dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii markaasi loo soo afjari lahaa ciisadu dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduuday wadaagaan dhowr jeer oo kala duwan, waxaa ku soo laablaabtay dagaalku u dhexeeya labada maleeshiya beeleed kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha dhaqanka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana dadaallo kala duwan dhowr jeer waxa ay ku bixiyeen sidii dagaaladan looga hortagi lahaa, inkastoo mararka qaarkood dagaaladan ay dhacayeen ayna ka dhalanayeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xal waara lagama gaarin dagaal beeleedyada ku soo laablaabtay labadan gobol, inkastoo markaasi dadaallo kala duwan ay odayaashu ay bixinayeen. Maamulka Shabeelle ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada ku soo noqnoqday xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhaxeeya Ceelar iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.